howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga xafadaha magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana si wadajir ah u sameeyey booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo garab ka helay kuwa Amison ee ku sugan magaalada. Intuu socday howlgalka, ciidamada ayaa guriguri u galay si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee xafadaha magaalada Jawhar xilli ay nagu soo wajahan tahay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha magaalada. Taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad qaybta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo taliye ku xigeenka saldhigga degmada Jawhar ayaa warbaahinta la hadlay howlgalka kadib waxa ayna ka warbixiyeen waxyaabihii uu ku saleysnaa howlgalkooda. Alxamdulilah, saakay 11 saac waxaanu ku baxnay operation fadhigan badan, fadhigan in ma fiicno, yani inaan la fiirsanin laqraaq la sameeyo operation, yani hadda la siilaba jibaaro. Intaasaan ku sii dhiirigelinayaa aan leeyahay waan mahadsan yihiin saraakiisha dhammaan intaa operationkan ay ka qayb qaadatay, aad u mahadsan yihiin. Intaasa dadkani ha loo nasteexeyo, shaakan qaadana ayaga laga qaadaa, dharkan wadana ayaga laga qaadaa, baabuurta ku socona ayaga laga qaadaa. Waa dadka saaki aan kasoo dhex shaqaynay oo xalaa ku dheelmanood arteen. Marka dadka loo dhimriyo, shaqada aad haysaan haddii aad iska dhaadhicisaan waaba iska dhaadhicisaan, waa ogay haddaad iska sii dhaadhicisaan waa cibaado weyn, waa alla kacabsi. Sabab tahay nimankaad aragteen hadda maalin dhawaad ugu dambaysay ardaydii oo sportiga gaariga ugu xiray bamka cili dhaafay ma jirto. Annagana dhaafimayaan kuwa aan xalay iyo la daal ku saaka dhex taagnayn dhaafimayaan. Sahra Wadani, warbaahinta City, Jawhar.